fara, go, go, mo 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 fara, go, mo fara, go, go, mo fara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan oo aan daawadayaal waxa soo dhowaatay TV-ga caalamiga ah Home Cable TV barnaamijkiisa ciyaaraha oo iniga iman doona Watford. Madan baa siwadiinaya maanta Maxamed muxuu ku doonay Watford. Run ahaantii maanta waxaan idin haynaa, inkastoo mar walba aan idin keeno rugi cadaa sporti magac iyo maamuus iyo sharaf ku leh dhulkeenii hooyo inta af Soomaaliya ku hadashaba, caawa waxaan idin haynaa waa special. Run ahaantii aad muddo badan aad sugayseen bulshada Soomaaliyeed ee meel walba aad adduunka dacaladi iska joogta. Waxaan idin haynaa run ahaantii Olympic champion gold medals 10,000, 5,000, European champion, world champion, world record holder. Maba soo koobi karaba maaba, ilaa caawa haddaan sii wado taariikhdiisa mid inta nuu soo dhabayn karaba maaba. Waa halyeeg weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Faarax, oo ku magac dheer Mo Faarax. Maxamed, ku soo dhawaaw barnaamijka ciyaaraha Home Cable TV. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh. Aad waqtigaada qaaliga ah noo siisay. Mo Faarax, Maxamed Faarax, waxaad ahliyay Soomaaliyeed oo run ahaantii magac iyo maamuus iyo sharaf ku qoray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunkaba, gaar ahaan wadan Ingiriiska UK markaad tilmaamo. Adigoo dee wax badan taariikhi badan sportiga wax badan kasoo sameeyay, inta badanna waxaa la yidhaahdaa dadku marka noo celebrity-ga heerka ugu sarreysa ay gaaraan, inta yar ee interview aad ka qaadayso lacaga badan ayaa u bixiya. Annaguna maanta aan waxba bixin, laakiin bulshadaadii ayaa maanta lacagtii aan ku siin lahay, laakiin bulshadaad siisa maanta. Aad baan kaaga mahadcelinayaa sida aad mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ee meel walba jooga saad usoo dhaweysay. Maxamed, taariikhdaada waa laga dargsan yahay wadan mataqaana, dee in badan baaba daawaday, laakiin inta Soomaaliya ku hadashay dee wadankii joogta weli bay daawana, dee in maanta aad u fasirto taariikh nololeedkaagii oo dhan. Su-aasha aan doonay inaan caawa ku weydiiyo waxa weeye, kortii kugu horreysay ee aad medalkii ugu horreysay aad tiri waan qaaday, bise xitaa kaalinta labaad soo gashay koor meheed, wax ma ka xasuusatay? Ha, waan xasuustaa. Wax markii medalka horta medalyaasha waa kala da, ugu xajisay under 23, dadka 20 ka yar, 23 ka yar. Markii ugu horreysay medal aan fiican ka qaato waxaan ahaa 18 jir baan ahaa. Waxay ahayd European under 20, dadka 20 ka yar baheed, oo waxaan noqday kaalinta labaad 5,000. Markaasaan qaatay waxayna ahayd, waxaan jecelay berigii in ahayd 2000-kii baheed. Markaas igu horreysay birlad ka qaato. Birladii marka senior noqday dadka waaweyn, nimanka waaweyn la ordaysayna, waxay igu ahayd markii ugu horreysay birlad fiican ka qaato 2006-kii baheed. 2006-kii oo ka dhacay magaalada Gothenburg oo European 5,000, oo wallaahi dee in yar u sigay gold medalkii, laakiin aan kalabaad noqday. Haddana marka ordadaadii maa joojino oo sii waday, adigoo de weliba dee inta badan oradada aad orada ay inta afrikaanta weliba East Africa ay ku badan yihiin Ethiopia iyo Kenyatiga iyo aad bay ugu badan yihiin. Horta dee ayaga East Africa waxay ku fiicantay 5,000-5,000 orodyaasha dhaadheer, Kenya, Ethiopia unba iskale, iyo maxaa dhaa Uganda, iyo maxaa dhaa Eritrea, iyo kuwaasoo aad bay ugu fiican. Waxaan ugu fiican yihiin dee berigii hore ma la ogeyn, laakiin waa Highlandka lifestyle kasay ku nool yihiin Highlandka, oo de in badan daawan jiray oo degan Haile Gebrselassie, kamid ahaa medalyaal badan soo qaaday Ethiopia soo hooyay, Kenenisa Bekele, dad badan aan daawan jiray oon islahaa yo maalin maalmaha kamid ilaah hadii kula qabto maalin unbaa gaadhi, waxay meeshay gaadheen, heerkay gaadheen. Marka aan markasta niyadan gashan jiray maalin baan gaadhi doonaa, oonan ku dadaalin inta badan. Marka Maxamed, dadaal intee le'eg ayaad siin jirtay orodka, iyo waqti intee le'eg ayaad gelin jirtay?
هذا والله إن بدما كنت هذا أقدر كأمر مر إسكن عسيتو أمر مر سلدا محاد يعني أنت صو بلوت بترين قاعدنا ساو حس ترين سادنا سبع نود عيوه دمر كونس كلا بعد نكونس كشنات كل حاد وأنا تتكن أوجين تساو شقين سيد أي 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 مركز ما يقول حنتها أنا ده مركز وأنا patient لهاتي ود القادة مركز ولا يمكن ما ود القادة وردك يمكن خطا دل يرب بدل باجرتا الصوماليات وما أنت أدرول مدوطة وما أنت دوني سد ما أنت خويك استي أبك استي ما أنت إن ما أنت الميسو سيد محمد محمد فارح وقال إنه نقدو شعل دل يرى لا يرى سو مالي دل محلوط ما مدتك تلت سبورتي وكفي عن قوة ناكسة لكن وحن الوحلوط ما ببيش ملهم سبب بين الهن وحن الهن شقبل من مقرب لأن يرى لا ما أنت قدعون إيسا بحار قفر ليت فرين تالي والله إحنا في دلنا يرد دعوانا سواء سمر يالسي سمر سكست بورد ياشو عدار حتى وإن بدن ده كا كفتي ده كا ديد وسو كا ديد وبيشن لهاتيد وواحد أن إن بدن كسر دالي لبيتو من جروان كبلا بي تأدى دا دانوعة إما كان محن سديد يلا بعدين ما كان جري سقال لاتن أي مال ملف عن أرض كيك قاعد أو أولمبيكي يقف عنا أنت هالصور نظن ما كنت ذالي ما كنت ذالي مرمر سيف عن أرض السحن أرض السين مركز اللي يروح عنه إن هذا patient لها إن patient لها إنه أو the vision أن سرهيد ما ها بري سنة كبعد اللي بس سنة كبعد حقا هيك أنا ربنا كقال وأنا كنت ذا سيف سنة بس سنة كيسة كله كنت ذا شاد السنة كمان سيف عن أرض ويدي السنة كيدول هذا وأنا قبتها وأنا كسي درا وأنا كسي درا أو يير يير فكرت يسرى محاو جبهني أرض كي محاق سمايا محاق برهيبة محاق كلا أدد أدفايس نقيقة لسي عشان هذا سوق قاعدين كرتين بوالد كل نقطة أم بدت كل نقطة أم بمعلن كهجبة أو يير فكرت إنه بوبهني أرض كا أتنوح إلى هاي قرون ويانا وده تامرنا لكن إلى هاي وحكوير تذال تذال بكل هذا وكل تذال يعني ما هذا إن دنيرة أنتوا ذكر محتاجين مك مركان ده معلمين بدل نودي كلامي ذوقي نقول ده أنا يمكن هذا يكوتش معناه مركا ودي ستروح تاع دنيرة الصومال ده مركلا تلوبرة إن واحد أكيد سام مركا ترين كأرض كنتي صود دهان إنسان ده بأرض كي أكون دافو ديو ككاله قيمها ترين كاس أولي هاي قيمة تعلمي ولا قيمة وين بولي ترين ترينيك ووحة أنا يبغى أذكر ترينيك كومبيتيشن وما كنا بطل ما جعله كومبيتيشن هو ما كيو رزاي وكل دافع شني توم مير صدر منه كل دافع صح لكن ترينيك وقاعدين صح وقولي شني لاتن مالز يعني هذا ويكي هذا مدار وستين تون تبي تون أفريج صح سمين سمين ما تودي أكيد سمع البران كاي صح بس سمين ليه بس سمين صح كلمة تمان شما سمين يعني ما تقول ناس كم شو لها هذا ما تقول كيا بيجوا هيك ما كنا نورتين صح هذا ترين كي دافو كومبيتيشن كي صح سيف عن مورد كلام أنت وترين كش تبارك كوك قطون يعني صح وكمان أنا كنت ده أنا ترين كسر مسوي لين يكسب يعني صح من كوك قطون وكمان أنا حلو لأني رب الله سبحانكم أمانة طبعا لو فرس مسكوا ذكرت صح أبغى محل ترين كي أبغى نايت لايف أبغى سكر مسكوا سعرك صح ورسم بهني من نسيسيز وترين كي كوفي كرتون صح وكمان أنا تاسس صنوبل ده بحكم فكرة إنه محل ترين كي سلا هيك كذا سلا ولينا ما قوة هذا والله صاحب بدن والله إن بدن قار سومالي قار كالا قار كلا وكمان صاحب قالي يحيى إن كولبورا إن هذاك ما هاد كمدا وقار إن بدن صاحبنا ولي حتى أن ولي حرير الله يهاي عطنا الصاحب ياشد وأنا إلى لسيدو استريد محنا صاحب كان نين كان محوس مانيا وقت يجي هاي مأرضة مو حكلا أديت isku mid noqotin isku waqti hadaa isku waqti noqon waydeen masbas waxaan kartin sax inbadan baa lagu yiri mo maxamed inaa kan iyo caawsana jirta xafad waxaana ka dhacsan inaa kan sanan baxana hadana wana eegtid marmar horta de qof kasta ama hay wa yelan kartaa oo waqti free wa yelan kartaa oo saaxibada u tagteen wax u tagtid hadana adun bay ka go'antay sax hadaa maanta bixdood leey soo saaxadid oo iska baxdo soo noqoti training-kaagi waxba ka gaaya وأنا تاسو ماكو فكرة هذا نادى يلتيد ملف وقت وقت جاها
degtid oo xisaabtid weeyaan sax markaan inde wallahi in badan waa lagu yiri hadana de marmar waan tagi jiray anoo yar oo waan soo maray hadana intii markii dambaystay orodkan wuxuu baahan yahay sida ay sidaas u baahan yahay waana kula dhaqantay ta kula dhaqan weydid wax ma soconay iska tag ha sax weeyday waxa tir meel kasto tagtid meesha doontaa noqotay sax adapti noqo waxa uu adapti waxa uu maahmaan Soomaali la qabso sax haddii la qabsan weydiin straight war wal madowahay waragan waragacad saakin jinid waxa shaqaynaya ma jiraan bas straight culture kaga waa different oo sana kula dhaqmeysan kula wax shaqaynaya ma jiro sax وأنا أقول لك محمد أنا أقول لك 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 أنا أقول sportiga gashay waxaad kula talinaysaa dhalinyarada oo dadkoodii qarkoodii dad kale xadayo kale oo dhinac kale galay waxaad kula talinaysaa dhalinyarada walaal horta waxaan jecelnaa anoo jecelay Soomaali waan jecelay meel kasto joogo dadkayagana ag joogo oo no sheekeyo sheekeyo waan jecelay hadana waqtigu waanu ku xisaabsantid marka waxaan ona dhalinyarada de afkaaga marna ma laga tagayo diintada dhaqankaaga marna ma hayna ka tagno waa inagu waajib marka xaran lahaate sida waqtiga kulbo sidoo yihiin waan sameysid atii ilaa ila seen noqoto atay noqoto maxaan xagga training sameey wixii kalena sameey laakiin afkaaga hooyo ma hayna ka tagno am diinteena iyo dhaqankeena anoo aan jecelay inta badan ma kan urti wadi arkay waxan heesa badan ma iska dhigeysta Soomaaliya oo Soomaalida oo kamid fanaan aad ugu jecelay Maxamed BK iyo Nimcaan saaxiibka aan la sheekeysto Saar Maxamuud iyo qaar ka mid ah Cali Daanta in badan waa la socdaan fanka Soomaalida oo la socdaan imi ka waniga kugu nimado BK dhiga kula jiro de aan saw eegnaa marka waxa weyn qof ruudkiisa iyo aanan ka tagin ba tahayo de ku dhex jira markasta la socdaana wixii dhinacyada fanka inkastoo fanka iyo sportiga maxamed ina kala tigino de mataana ay yihiin labaduba waxa lagu tilmaamaa waa maaweelinta bulshada marka bulshada Soomaalida way u baahan tahay in la maaweeliyo jacayl fanaanadu maxamed BK oo aad u xiseeya oo heesisa si fiican uga helay nolosha shub soo dhawee waxa weyn waa new life tii way tagtay skilo waa fanaaninta ugu jecelay oo markuu heesayo waxa wadnaha ka soo go'da sax sidoo heeso aad baan jecelay wax ka mid ah Nimcaan saaxiibka uu urti jiray Nimcaan dadku ma garanayaan waa nin sportiga sax mashaallah urti jiray iyo Saar Maxamuud iyo maxaa Cali Daanta music godan dadka fanaaniinta horta iyo sportiga wasku iyo Faad Umar isku raacnay Emiratka ana Nuur Talacay صح او ديو فنان وينو ودنك دي سو هسه ودنك قاده هو ودنك قاده او وخا كحتا كمده هيب نورا صح افريكي ودولكيغي هسه انا اد بانو جعلهي صح ما شاء الله والله هسه اد بانو حسيا ومركز غرغ جوجو ام بمحله اوردياشا سمهنيو وان دغيستا ان محمد انت بطن اوغو سو نكون اوردكاغي 2012 taariikh waxa samaysay run ahaantii binaaadan qofku markuu ugu tilmaamo waliba dad aad ku fadlo jicshahay oo de walaalka oo meel aad ka wada timaadeen u sameeyo 2012 bal olombigadii bal aan ku soo xasuusiyey dib ka waran preparation ka olombigadan ka 2012 walaa 2012 ki waadka aad baa aad ka doradkaasi waa orod olombigii 4 sano marmuu yimaada markii maneeyno fikin magaalada ku soo koray London oo orodka aan ku bilaabay ayuu ka dhacay marka waxaan wallahi si fiican aan ugu guuleystay aan ka qaaday laakiin pressure-ka isarna buuraha uu ku weynaadaan ka dhaw oo 4 sanad ka hor waxa la oran jiray Olympic ba soo saaray Ingiriiska ku dhacay oo sanadba sanadkiisa way soo yareeyeen oo newspaper ka dhan newspaper dan guso qoreen maxamed muqaadato ana maxamed muslim oo adka sax
أذن ما كان قاضي الحمد لله ومرقوراتون أذن ما حد علني عددك الصومالي وملك استوتشوغان أوردك داوضي الحمد لله من الله وبشار ربضان ولي سفع عن يقصو الدعي وبشار بركيسا إلهي بريين إدب يريو ونو إدب يريي صح أذن ما حد علني من الله أذن ما سنتين أولم بقري صفكي بعد الشيء حريرا وحكات هاجن بنا عرمي ذي كتاب بكافر إثيوبيان كيو تحن بنا عبد على مكاد إكت كينياتي كيو تحن حد مكاد أبو درين تم استري ورياها رجي واحد ما يشوف مية رجي ويل يقول لقيا قانين بالله هن قاعدين ترى تذكرت أرد كسم ما كان قال لي أرتو محل شدان كسكنارا ويسنس ويسيس ده كانوا ويسيسن عندها محل ركض مكابا ذكران مية تنجش ده مكمل ده ها مكاد نعكس ده نعكس كي يجا ومركن أنت بدن مركن وام بسمانية وانيك بياس مريا بياس مريا وقامه هيجا لقى هيجا مركن يدوح هنكش لما مركز صورتك قاعدة وحكا لاي بأكل قبضن ولقل قبضين تريني كواسة ميسي وحي لاي قرما داعي كل مكحبت داعي دعنا وقام بلاونا صح هذا مركز دي سفع نورتو مركز حتى سفع نورتونا وان مكان تقوم حالة فنش لانكا صح الحمد لله ولله وما حد عليا صح وادي قا النمبر 1 كارد يقول مركزنا وحا ان ادون كدي الهي ووحو قري هذا نمر مر وحا ان كو فكره او دي مركز نين مركز ديار قاتون بقى تهاي او دي تهود وان هود وان كسرنا وفتكا وان كسرنا وديار دوات تاسو وسرزا مركز وحا مركز الهي وما حد عليا مركز وح لياب لويا نودد وكسرسا دنك دن ها هذا نوا ها بحال بتر لهم كود هذا نا الهي تي هو حاسس سمي دنك سدو سمي هذا نمبر 1 كاديغ ها سين اوغو مهد علنين صح او مركز وانا مهد علي سيده مركزنا مرمر والله وي تابتا وحاس له بلاك ربنا رب الحمد وشكري انا تريد وواجب صح انت اس دنك يحي انت اس قطه كو نول هذا نمبر 1 كو نقطت أدونك يودنا كل صعدة. صح. محمد ما كست هذانا على أرض كذا ماشي. استمركي أذكرنا لفظ إن عيجنو وسجودا. تدبر ما مركب وحشود يعني. محمد وسجودا. ما كان ما بعد إلين الله سجودا. قرآن بعد في ستة. إن الأمم درس هم اللي ما توشيت. واجب إلهي وإلهي وينه واحدة. ولحد الحد كنسي أنا نمبر 1 كل نقطة تدو أرد كده أنت هاسد الدين كسي قب جلس وبدن كسي كسي قب جلس نمبر 1 نقطة سنة إلهي يقول حبتي قلني وأنا تكتيد وتكون سجديد إلهي إن وحجرت دانيال قدي دانيال بدن الصومالي قدي سبورتي لما تي إنتلان أو حتى وقت يقول sometimes they حتى أنا توكن ودي هذا هو صلاة مش كفي عندي أنا طبعاً كذا يعني أنا محنا كم بام ما كوشي قاعد أنا كده صلاة إما دافتو ومر مرة دافتها لكن أنا وانت كذا وإلهي وانكو حمد يا شنت ده وقت وانس كت كذا مركب ومهم وده حتى ما تهيد نقطه إلهي قرو وقف كسب وقت يسمو وسعن مر ت أرضي مرة عيو صح يوم ما نمر عيتها واقع من سنة صح مركز الصاد رادد ونمو أنت كذا ونكو حمد لله صح لأن يرى بدن بمات كداون إيشا أو د دنيا كلا الدنيا كلا إما كقولي بدن يرى دي سومالية تهريب أي باب يسي وأنتي كقولي دي قدام بيسي وحكول بنتي إنتاس إلا تدو بقول سدد بقول بالشيء سدد بقول إلا سدح بقول بأياكيمي لوكي هويو أنت أصومالك لغا هلا دلين تاس محاد فرينو دلين تكالا إيه حلقا كنول إيه فرصدها كاليغا هايستا إيه كنا محاد هذا هو الأمر نسا كوا إمكا لوكي جوغا محاد هو الأمر نسا إيه والله واحد أمر نيا وحن لها دلين يرزا ودن كين هو يمرنا ما ينن لونه ودن كين هو يو حجوج هو إذا بجوج هذا الكعبة جوا
anti baajo cid kasta joogto wadankaagi maxay ku nacaana waxa maanta in keenay xagan waxa weeyaan unde dibaatada sax anka faa'iideysan anka faa'iideysan laakiin wadanka ala marnaba sax wadankaaga hooyo ka fiican wadankaaga eedaanka maqlasid dadka ma si inay heeb lagu goray maal maxamed waa ka aabihi waa ka adeerki waxa ka fiican ma jiro maanta hadda halka marisi suuqo wax kaasi yihiin ka ku imaada ma dad ma ku imanayaan waa soomaali ku goray ma wadankeena way wan jecelan lahaa dhalinyaradana waxaanu qaban karna waynu qabanaa oo wadankeena waxaan ku dari karna ugu darnaa ummad badan baad ruur model u tahay oo soomaali oo degan wadankan gudihiisa oo fursadda dhalinyarada kuwa soomaaliya maanta jooga aan haysan laakiin xaggan haysta ee training facilityga u bilaasha garoomadii oo u bilaasha iyo meelo badan oo laakiin iyo waxbarashadii aanan qaadan dhalinyarada markaa yurubta joogta iyo dee adduunka dacladiisa ee wadankii aanan joogin oo dee halkan joogo fursad jaanis kale haysta maxaad kula talin lahayd iyaga walaa waxaan kula talin lahaa dee waqti waana ka faa'iideysana wax aan wax samaynaa ana waxa ka mid ah waxaan wadankayga ku caawin karo waxaa ka mid ah Mo Farah Foundation oo bilaabay 2011-kii oo ka mid ah wadankayga si maxaan u samayn karaa anu sameeyey maxaan dhahay aan ku dhaho maxaan dhahay afar iyo lixdan water wells oo biyo nadiif ah ay ka cabi karaan samida oo raashin ka mid ah oo agriculture ka mid ah mashiiniyaan qalab waxaan ku caawinay waxyaalo badan baa jira wadanka wixii afka soomaali ku hadlayo ka mid yahay ha noqoto soomaali ha noqoto somalilan waa ka mid maxaa dhahay Puntland Djibouti ma soo gaarin la Puntland oo anilla iyo intaas dhan aan soo marnay aan caawino kamid ah xitaa dhakhtaryaasha maxaa dhahay waliba Puntland iyo maxaa dhahay Soomaaliya oo Soomaaliland xitaa kamid ah aan qalab ku siinay oo kamid ah maxaa dhahay si dawooyinka aan siinay oo dawooyinka waxaa kamid ah dhakhtaryaasha yaala expired noqdeen oo training mekanan sameynayno maxaa dhahay dhakhtaryaasha si alshan dawooyinka loo gelin lahaa talaagada loo gelin lahaa oo loo ilaalin lahaa oo isku caawin lahaa iyagay oo charity-ga wallahi waxa intana waxaan rabnaa ka sii weynay inta oo dadka Soomaaliye wax u qabto oo liba ku tala jiraa Ilaahayda saxa waxa ka weynaa inaan qabto dhinaca sportiga in the mamba de inta Soomaali ku hadasho sportigo de heer sare gaarsiin wali ka fikirtay in aad wadanka tagto aad in academic-o kala ma taqaana de meel lagu baro inkastoo aan haysano dolal inaga naftigeenno high attitude oo ka sarreysa hawada ku talgasheen de imika waxaa jira role model badan baa jira oo iyo macalimiin badan inta aad isku wada tagteen maka fikirteen inaad tagtaan oo aad wadankii aad ku celisaan wadankii idin soo barbaariyey ee idin soo maalgashaday inaad maanta aad ku laabataan oo dhinacii sportiga aad ka dhistaan oo maanta la helo 10 kilo Mo Farah oo kale ah tawan ku tali jirnaa hadii ilaahay daad waqtiga noo samaxay inkastoo aanu waqtiga ga training yahay markasta waan ku tali jirnaa si dhalinyaro u soo saari lahayn oo aniga ciyaartoyinka waa xiriir baan leenahay waan sheekaysanaa inta badan oo kamida maxaa dhahay ayaa la Suleeman oo kamida maxaa dhahay Ramadan Fawsi oo kamida maxaa dhahay iyo qaar kale oo badan oo dadka Djibouti u arda oo joogan aan in badan kala sheekaysanaa Cabdi Bile kamida iyo in badan oo Xiis Bashiir kamida aan inkasta markasta sheekaysano maalin dhow baan ku maamaynaa horyaal neyo sportiga waxa xusameynay Viper baan sameysanay oo ku sheekaysano horyaal training ka horan sidoo yeesa oo noqonay ilaa toban baa soo gashay meeshii markaas ku leeyahay horyaal waxaan noqonay Paltoko kala dacayn iska tala sportiga de dadku xidhiir bay leeyihiin intiina xidhiidha sax ku sameyn si tabarki wax weyn maaha wax ciyaaro de kulbo wadan si meel ka degsigisid hadana waa ficnaan in dhalinyarada inaan wax yar yar tusno oo in terms of waxaan ku caawin karno oo kamida imika on blabi Mo Farah Foundation Academy-ga waxa kamida financial inaan ku caawino maha lacag uun halshan wixii noo soo sheegayaan noo soo qoreeyaan qalabkoygu wuxuu ku baxayo maxaa sanadka ku soconaya clubkii muxuu uga baahnaa oon ku caawino ayaa imika kamida wadanka Ingiriiska dagta hadana waana dhalinyarada maxaan gacan qabanaa waxay doontaa noqoto anitayda yar moogta imika waxay badashay samaysaa lix isho ay training qaata koskeygu badan yahay haddana dee waan aaminti qofkii tiraayd sportiga bay sameynaya wixii oo
trouble حقك كسمين لا وحي كسمين لا وح في عم بسمانية أو وضنها في عنتي هاف كو في عنتي overweight من القرن السيد وفت من القرن سا مركا وين كود ده النات نكت إن سمانة بوالد كان حنون لها دلني جرس مركو قدر السن نيت نيت ودي سلهين أو نيت كجبين إنكم عندكم حرن تاي وسبورتي كنا وح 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 لقى قادم كروان إنكم أنتم حداي حيقو تتكو حدان عقمال تعلن ولا وحملا سا عك عكتيسة عكتيسة ما مركا تيسة دورت وحوين بالجهة لا أتن وين كود ده شدون صح إما بحد كله تلني ساعة دتك بيزنس كحيستا إن كمبنية دوا وين إلى هاي مال كسي بدل التجارة بدل ما تجست أنت أصلاً مالك قارش التجارة بدل بيجش بحد كله تلني ساعة التجارة كاس إن هي دلني يرد فيجر كله إن هي عن قبطان والله ها وين قاعد قلب دلني يرد أت واحد كم دم حاله عبد الرشيد تهبشير وأنا صاحب كي قالية وسبوتي كده سبوتي كأدو جعل وحوي إنه وقبتدت كصومالي بشهر رمضان النقطه ينكلو مركه كلب وحوي إنه قبتدت كصومالي ودت كصومالي أدو جعل وحوي إنه هذي لا إذا دت كلنا حنون لها فنانشل كتير إنه إنه كتيدان السجى تهبشير وكل عبد الرشيد مركه إن معلمين بدن بجيرته أو إما كعبد بيله جامع كراعين معلمين سرائية جرتا كان انتين لك اي ثقاتين بشيطان كاجا اذيقنا يحتاج طلاع والله وحوين بك قاتين ورطا وطان كوشا قوم حاناي ماركي قورسي عبد بلي يلاحظ لي وحي 2006 كوي سو دون دوني وي سو دون دوني ايميل بوسو تري ايميل كي مانكا جوابين تلفون ايو ير محاناي سلاشي قنجرو تلفون لطري تلفون كوسو تري وانس ويني maga wuxuu rabay intan European Championship ki ordin uga daawaday TV guraba maxaa dhaaye wariya maxamedow sida ay saaw ordo uu rabay inuu sheego oo ay suurtay gaawleeyay aan ka labaad noqdo telefoonka soo helay la soo hadlay wariya wiiye waa waa abdi bila maxamed sida tahay qos abdi bila abdi bila abdi waxa jawaani ki ordi jiray kuni shan tan boqol Steve Cramie oo Ved Gray oo halshan haasada ay soo doonay Soomaali ahaan ما ها قبيل وحن كلام ما عشان نين سبورتيكا ونقوم هاد علنا يا مركي س يسمي وكم ذا ونسلج جنيه توبية مك جامع كراعين عبد بلا رمضان فوسي أيان لا حس بشير ي قار كلو بدن وتك ودن كجبوتي وأرضه نسلج جنوت والله والله ألتنمون إنك أنت ماشى يوم حدا عبد الرحمن أمريكان كورتو بشير كلو أرضه محدا يي بلجيم كا عبد النجيي oo xolno orda intaan isla joognay sax maxaan ka nimeen shan tan walaalayn la joogno training isku caawin karno sax aanu ka hadalnay badanna asna wadankii maxaan qaban karnaa oo qof kasta meel kasta ku soo jeedo waafka Soomaalidu ku hadlay Soomaali ma nahay sax marka aan islaahnay maxaan qaban karnaa walaal wadankeen wuxuu baahan yahay arri ciyaartooyin san soo saari karnaa sax ee bikam macallimiin tan sare iyo dhamaan tiimba marka aad maadaan olombikada oo kale in hebelo wordiye wadan kale mareekan adigoo wordiye UK Great Britain hebelo qof kale oo meel kale wordiye mar de iyo Soomaaliyo ordiyahanadoodi keenay drinkiinu maxaa dareenkan marka aragto Soomaaliyo de hormar aan gaarin idinkiyo de dadka ugu sareeya ah drinkiinu maxaa dareenkan waa wuxuu iman dareemaa waayo haday haatay maxaa dhahay Soomaalida dibaato ka jirta 20 sano dad aan maxaa dhahay dibaato ku jirto waa wax laga naxo waa wax dhalinyaro ka aragtay 20 sano wax kala arkin nabad arkin oo dibaato arkay de maxaa wax lagu faano oo wadankeena wallahi marmar wax saani oo wadankaaga aad noqolna wadankaaga way wax ka fiican ma jiro waan jecelan laana wadankayga wardo waan jecelahay dadkayga waan jecelahay haddana waqtigu waan ka faa'iideysanaa wadankayga noqdo British ana wado Great Britain waan jecelahay haddana de waayo haatay wadankan school baan ka dhigtay jaamacad baan ka dhigtay macallinkayga kamida qod sidan dadkii ku soo gacan qabtay kamida waa waajib waana wax weyn dadkii ku soo gacan qabtay waa wadankan dhamaanta horumarka aad gaartay iyo ku naftigooda waajib ayay la taqaan armaanta in badan baa laga hadlayay إذا عدها من أنتي اعتمر واحد جرتي أي دوك قشي أي تويتر إيش قالن تشاك ويلشر أو أصل عيارتوية ينكروا كريكت كعيارة
ay isgaleen oo dee asalkiisa soo afrika ka yimi ay isgaleen baa jirta oo ilaahayeen markii dambe xitaa su-aasha adiga lagu soo dhexgelay la yidhi taas mo faarax make ma yahay british ma yahay mo faarax xitaa markii dambe adigu xitaa aad soo gashaan umalaynaya soo gala ani waan difaaca jaakuusha waxaan deeniyo ani marmar waxa ka mid a oo waxaan way dhacdan waa reality dadkii waanoo ku dhaha maanta heer baan gaadhay medal baan soo hoyay wax kastan soo hoyay ingiriiskaana horday ingiriiska markaana horday waddan kale ayaa lacagii siiyey anoo ordaya de marka waa khalad waddankaaga uma aha inaan maxaa lacagii waxaa ma waa waddankaaga haddaa kusoo kortay kusoo barbaartay waxaa kusoo qabato intaasasoo soo joogtid waana ordid maaha inaad maxaa waddan kale iskaga hortid oon ku raacsanaataa haddana dee markasta way jirtaa racism way jirtaa wa marmar waxa lagu odhanaya waryaha ninkan waa saasaa haddana waa opportunitygaaga waana u degdegin waxaas waxaa dantaad ka garisid weli ma la kulantay intaad oradada ku jirtay iyo markaad xitaa soo baxaysay dad kalar ahaantaada iyo mufaarax ahaantaada hoos ku yar dhigo yiri in badan xitaa imikadan waxaa ka mid a maxaa yar isku tiam ahayn oo igu yidhi afkiisa igu yidhi isagoo ma ana haydina laysiiyo birladan oo de adun wax oo ka yidhi de anuu main lasiiyo oo kamid un hadal qura unka taa kamid a oo hadalka uga jeeday dee ana ninkii waddanka ku dhashaan ahee anu inaan laysiiyo ninkan maaha oo si khalada dee maaha inaa tiraahid waxa oo qofka marku rol model yahay ambo meel fiican joogo maaha ana markii dambena waxu qoro maahayd inaan qortaa aan uga jawaabay aan idhi maxaa saasa maaha oo meesha iska dacaydeyna wlibatdwaaqshataawararkiiaduunkaaha meel kasta gashay oo dee la weydiiyo weliba lagu qabsaday isagii oo la yidhi shacabkii great britain support badan adiga ku siiyay dadkii markii vote kala qaaday 85% adiga kusoo raaceen markaa dareenkaaga muxuu markaa intaa gelisay ninka kelmadii uu ku yiri iyo adigu dee saad u fikirtay markii jawaabta aad bixiso iyo shacabkii ingiriisko shacabkii great britain oo ku sabooday shacabka si fiican bay i support gareeyeen waan uga mahadcelinaya adana maxaa dhaha marmar waxaa jirta dee hadal laga jawaabin markii sabootigii yahay marka mahaydna hadalkii ka jawaabo adana waan ka jawaabin maxamed iminka waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa berina dee training baa ku sugaya waqti badan baa ku jira dhallinyaro badan oo maanta soomaaliyeed ayaa ku daawanaysa su-aalo ayaan waxaa kaaga sidaa barta facebooka ayaan dad badan ka weydiiyey markaan kuusoo socdaa nabi caawa mo faarax ayaan interview ka qaadaya marka su-aalo ayaan helay su-aalahaasi ay ka mid yihiin maxamed faarax olombigada rio guule intee leeg ayaad soo hoyi doontaa hadduu ilaahay adigu caafimaad kugu geeyo hadduu ilaahay caafimaad igu geeyo waxaan rabaa inaan guul sid london oo kale aan soo hooyo taa inkasta adkaanayso oo dee dadkii og yihiin waxaan samayn doono marmar waa odolka ka adagyaha ordayaasha kale oo dadkii markay t v ka daawadaan waa ogyihiin waxaan meshadla meesha maris waxaa samaynaysid iskaadiga haddana adduu ilaahay dhaa waan ku dali jira inaan maxaa dhahay 15,000 ordaba su-aasha kale waxaan kaaga wadaa daawado igala socdaya wuxuu yidhi mo faarax goormu iman doonaa isagoo kasoo degi doona jabuuti ayuu ku bilaabay somalilan puntland tum soomaaliya muqdisho wallahi waan jeclaan laha waddankeena ku noqdo adana intuu waqtigay saamaxin jabuuti waa meeshaan kusoo koray somalilan waa meesha hooyaday joogto soomaaliyana waxaa rabaa inaan soo eego oo soo socoto wallaahi iminka wax weyn baa ka kala bedelay waan jeclaan lahaa intaaba intaan soo maro hadduu ilaahay maalin maalmaha ka mid a hadduu ilaahay qoro waan soo mari doonaa maxamed markii aad mataanaha ku dhasheen ka waran fiilinkaagii iyo dareenkaagii laba hablood ay ku dhasheen tareeninkaagii ma wax badan baa iska bedelay waayo caruurta de habeenkii caanaha u kaca waxaa dareen intelig baa iska kaa bedelay markii caruurtaada waa farxadda wax lagu farxa caruurtee waa wax farxad weyn trainingkii wax weyn baa ka bedelay anigii wax wadan baa igaga bedelo wax weyn baa ii soo kordhay
وايو متانا هوشد وسكادي هنا تنا الحمد لله إلهي متانا كسي ولقو حمد عليا مولي ومتانا يقول كم قعدري مد هوي ذي عاشا منو بحيه من أمان وبحيه إسلانتي دي دورته مقع ما نعمد هوي ذي لو قدره أذن إن أنتي دوين ريانا وين تايمكو قبل وين نقطة إم بدن نقع هوي سو صح ما شاء الله ما شاء الله إن محمد يبقى بدي ما كنت يا أوى فرصد قاليا أتك سلام يا سار. خرطوا أوى حسلام يا فرصد قاليا هو يدي ومقالة سومال لان جوكتو يعني لي هو يو سلام كارم كوس سلام يا وحسلام متان كيجا حسن ومقالة سومال لان جوكا وحسلام يا صاحب ذي يحيى وكم كم كم قاعد دايرين كود بور وحسلام يا حاس كيجا يال كيجا. iyum xaray coachyasha badan oo wadanka wadaalay oo kamida maxaanay jaamac raayn abdi bile iyo qaar kale badan aan salaamayo iyo dadka afka soomaali ku hadlay meel kasta joogan iyo waxa salaamaya fanaaniinta maxamed bk nimcaan xidigaha geeska waxaan leeyahay soo dhawaada iyo home cable tv dadka badan daawanaya iyo adiga iyo adaan ma salaamayo home cable tv waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliyeed kamida Ismaaciil Cumar Geele iyo maradoodii saxraxayd iyo madaxweynaha Soomaaliland Maxamed Axmed Maxamuud Silanyo iyo marwadiisa iyo madaxweynaha Soomaaliland salaamayaa Hassan Sheikh een aad ba horto maasantiin home cable maanta Chinese Grand Season anagii saaxiibkay qaaliyaba inaad maanta aad wareysataan runhaanti anigaa maxamed muddo dheer baan saaxiib ahayn ilaa imkana saaxiib baanay saaxiibkayga qali weeyaan een ilaa iskuulkan wada dhigalnay ilaa yaraanteedii runtii hadaan taariikhdiisa ka sheekeyo aad buu soo dadaalay maxamed anagoo iskuulka joogna anagoo markaan break oo baxnay isagu u ordi jiray markasta uu ordayay markaasaan oran jiray wallahi maxamed aad baa soo dadaalay sa runtii laakiin runtii guushan uu gaaray noomay muuqan markii hore laakiin aad buu dadaal jiray maanta waxa farxad leh in guusha maanta uu gaaray oo deemel kasta lamar wanka yahay runtii chess schoolka break ma hay hata markuu schoolku dhamaado anagu markaan baxnay isagu wali schoolku ku horda jiray aad baan runtii u dadaalay dadban uu muujiyay ilaa iyo intii orodka marnaba muujojin marnaba niyadiisu ma jabin markasta hadii hata laga badiyo wuxuu lahaa wan dadaalaya heer hata mar wuxuu gaaray oo ka badin jiray yurubiyaanka dhan ay wali Ethiopian iyo Kenyaatu harsanaayeen haddana targetkiisu saar wuxuu iyagana next time ku wan ka bedelaya dhamaantood waka wad gaarkaya cid kasta maato garaacaya waa champion marka taariikhdi sadan soo gabagabeeyinkan aad buu dadaalay runtii dadaal baan wax lagu gaadha dhalinyaradu marka hadii mu faarax mu aaminsanayn maanta horumarkan uu gaarayo mise waa dadkii oran jiray waa arday iska jog orod waxa lagu meelay su'aalaha fiican baad weydiisay runtii waaye dhalinyar badan baa isku kale la or jiray kaliigii muhiim dhalinyar badan bay haayeen runtii dhalinyarta badan waa arkasi markay wad ordayaan marka ay soo dhameeyaan oradka iyagu way daali jireen isagu soo dhameeyay wali fresh aha oo hadana doon inuu sii celiyo marka wad arkasi inuu waxaan talent haydu ay ku jirtay jirkiisa runhaantii waan arkayay laakiin ilaa runtii jacayl kuma dhiri gelin jirin kubadda ku soo celin jiray kubadda aad ugu fiicnaa warkii halka kubadda ciyaar aan ilaa kubadda ku soo riix jiray kubadda aad buu ugu fiicnaa waan hadaga maqaaray kaalay laakiin wada arkay u dadaalay runtii wax kasta oo dadku isku dayaan inay ka joojiyaan laga ma joojin karo waay target buu isagu lahaa target gisana oo halkan waayay uu soo socday maanta talooyinkii aan siiyay saaxiibkay ugu wanaagsanaa waa hayd runtii horta markasta dadaal baan u jiray markasta halkaad wada ka sii wad tii aan kala dagaatamayno markasta waxa ahayd dhalinyartu inta badan marka la isku yimaado waxa ku farxaan warniyo ina mari aan maanta marqaanne aan ta sakeel aan jiray wulee wadde saad ku dhanka ma taqaan dhalinyar badan oo aan oo talan leh oo qaadkaasi la haray walaalay runtii runtii iyaga marka isaguna danin wuxuu haa soo jeedo waxa midna uu gali jirin target kiisu buu ilaashin jiray oo ahaa inuu train gareeyo twice a day minimum train gareeyo ilaa imi kuwa sidii wadiyarkiisa go train gareeyay marka isola ba waa sida hard work weeyaan waa sida dadaal waxani
مكانك لو تدالة رنتي قاعد اللي هرت كلا ما تتي في قداوة سواء حنون لا عندك وساسو كلو تدالة تدالة رنتي ميل واد كاري تون تام رنتي وحنو كود هل اللي بالكورة كلي وديا جروبية هيد أنا لفت يدو عاد بن ونحسنا اسم الله هيد أورد كانوا قاضية وسكن مهش عنو بن هبكوها رنتي مركي أورد كي وساو قاضي نحدين بيقول نقطي و لا يابي وقال الشباب يقولون قطعي إن إنير كتب ما أنت بان الله اللهي نكيب التلفون كهود وكبحي صح سلمت كيبا أيه ديو دم بير راد سلسة صح ميديو دم بير راد سلسة صح مال والبوالك راد ليا صح نكيب سيدي بات التلفون كهود وكبحي وصاحب كواتك لا صاحب كواتك دمزم كتب أيه يسواعي وار صاحب سأقول صاحب كواتك تاسل على سير صاحب مر الله مكرة تقو marka runtii aad bugu maasay ninkan cidna ma ilaaba ilaa iyo qof kasto yaqaanay oo tagaa ninkan ma ilaaba asxaabtiisa sidii boo lagu xiray ana mishkeeni oo aan caaw ku wareysanaynay agmal legend taariikh leh runtii in aad wax badan aad ka faa'ideen ina noqon doonin laakiin aanu haddana markale aan ku sii noqonayno ma isagoo waliba maalin maalmaha ka mid markuu waqti firaaqo helo haduu Alle yiraahdo inuu live yimaado oo aad dadka ay su'aal xitaa ku soo wadiyaan bulshada Soomaaliyeed haddu Alle yiraahdo insha Allah in barnaamijkeeni aw intaas ay nagu eeg yahay barnaamijkan run ahaantii waxa aad u suurtageliyay waa xaween waa yahay koodbuur aad wada garanaysaan in mo farax aad iyo aad ayaad u mahadsantahay sida sharafta leh aad ugu soo qayb gashay in aad ummadaada wixii talaa iyo wanaaga iyo taariikhdaadii adoo kishaykeenay ummadii maanta Soomaaliyeed ee qaar badan ma waxay aaminsan yihiin inuu Soomaa Maxamed Soomaali kuma hadlo laakiin maanta dad badan ee halka ka ogaan doonaan runtii inaad Soomaali aad tahay Maxamed aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad noo mataqaana noo aqbashay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kulliiba bulshada badan oo Soomaaliyeed inay taas kaaga mahadcelin doonto orodkaaga orodka xigana waxaan Ilaahay ka baryaynaa guushi aad gaartay mid ka sii fiican oo aad rekordka ku jabiso in ilaahay ku fududeeyo riyo adduu Alle yiraahdo insha Allah ummada inta Soomaali ku hadashay kulliiba aamiin un bay wada oranay inuu ilaahay wax walba ku saalo albaab kastana ilaahay ku furo adiga iyo madkana reerkaaga iyo carruurtaada caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqan aad ku waartaan yaxye aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee qiimaha badan leh aad aadna noogu soo qayb gashay waqtigaaga u soo hurtay inaad bulshada kala qaadato taariikhdii Mufara aad baad u mahadsan tahay gaway kaas waxa weyn yahay koodbur run ahaantii in farsamayaqaankayga run ahaantii aad iyo goor u heelan in uu bulshada u soo daayo filimada ugu wanaagsan ee taariikhaha lajanada waa Adnan Cabdi Saxardiid aad iyo aad ayaad u mahadsantiin dhammaantii dadka daawanay kulliiba inaad ka heli doontaan aad baad ugu heli doontaan barnaamijkan anigoo ah Maxamed Cabdi Bare Saab waxa halkan marka caawina la joogay waa Rashid aada dheer Rashid Hayo Maxamed Hussein Shadwal iyo aniga Maxamed Farax Maxamed Farax yahay koodbuur iyo Adnan waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaat go go mo farax go go mo farax go